when you think of Somalia. marka aad maqasho Soomaaliya waxa ugu horeeya maskaxda ku soo dhacaya waa muqaalo dagaal lagu hoobtay oo socday in ka badan 25 sano hawlgallo argagixiso barakaab ahsan iyo burcad badeed ka qowlaysa taxaabaha dalkaasi dagaaladu waa kuwo maaran la waayay oo wali ka jira Soomaaliya hase ahaatee waxa sidaasi oo dhan ka duwan waddanka dhinaca waqooyiga jaarka kala ah ee Soomaaliland oo isagu taa beddelkeeda ku noolaanaya nabadgelyo dimuqraadiyad iyo kobac dhaqaale oo la isku halayn karo halkani waa Hargeysa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarka ka socda maanta ayaa sababay in dad badan ay dib ugu noqdaan waddankooda halka kuwa ajaanib ahina ay taariib ku yimaadaan qaxoontiga ka farxanaya qalalaasaha iyo dagaalada ka qarxay dalka Yemen ayaa si xawliya ku imanaya Soomaaliland doonyahani waxay sidaan kumanaan barakacyaala oo ka soo gudbay gacanka cadmeed qaxoontiga cusub ee soo gelaya si cad ayay ugu muuqataa taageerada ay Soomaaliland u fidisay joogan bar markabka hore soo raaceen aniga kaliya ba markabka la socdaa Ilaahay baa soo dhixiyay wixii nagu dilay Ilaahay ma qiyaas karaya In the past 2 months alone labadii bilood ee tagay oo kaliya ugu yaraan 5,000 oo barakacyaal yamaniyeen oo raadinaya dhul ay ku badbaadaan ayaa dalkan soo gaaray horumarka ballaaran ee ka socda Soomaaliland ma aha macnihiisu in dadkani qaxoontinimo kaliya u yimaadeen hase ahaatee waxay yaqiinsan yihiin inay ka heli karaan nolol ka fiican tii ay ku haysteen dalkooda kaliya ma aha dadka soo galatiga ah ee kuwa ka soo yaacay dhibaatooyin dagaal iyo deganaansho la'aan siyaasadeed hase ahaatee ajaanib aad u tiro badan ayaa dalkan u imanaya sababo la mid ah ta Soomaali badan ay uga sabar dhaqaaqaan dhulkooda hooyo waxay waddankan u soo raasadeen fursado shaqo si ay u caawiyaan qoysas baahan oo ay kaga soo tageen dalalkoodii aadam waa Soomaali ka soo noqday magaalada London waxa uu sheegay in fursado ka badan kuwii ka jiray dalka Ingiriiska halkan laga heli karo waxaana uu hadda bilaabay ganacsi dhinaca dhismaha ah waxaana u shaqeeya shaqaale ka kala yimid dalalka Hindiya, Pakistan iyo wadamo kale oo dhowr ah. Fursada suuq ganacsi oo aad u ballaaran ayaa halkan ka jira maxaa yeelay ma joogaan halkan shaqaale xirfad leh. Marka aad rabto inaad ganacsigan oo kale ka bilowdo waa inaad heshaa shaqaale sax ah oo ku habboon shirkaddaada. Inkastoo shaqaalaha aadam ay dhibaato dhinaca luqadda ay haysato, haddana waa kuwa khibrad weyn u leh shaqada ay hayaan. iyadoo kobaca dhaqaale uu si weyn u soo jiidanayo dad aad u fara badan haddana weli dhalinta dalkan u dhalatay waxay xiiseynayaan inay naftooda u bandhigaan khatarta taariibta oo boqolaal dhigooda ay ku naf waayeen aaladda facebook ayaa kaalin mugla ka qaadata dhiirigelinta taariibta laakiinse kuwa yurub ku nool ayaa fahmaya xaqiiqadu ka duwan tahay mulaawaalka beenta ah ee qofkan weli tegin uu ka aaminsan yahay nolosha ka jirta waddamada reer galbeedka faysal kibaar waxa uu ka mid yahay dadka waddanka dib ugu soo noqday waxaa uu ka tirsanaan jiray hay'ad ka howlgasha Wembley dalka Ingiriiska hadda waxa uu geel ku dhaqdaa baadiyaha Soomaaliland kadib markii uu isagaga soo tagay magaalada London oo uu muddo 24 sano ah deganaa arkay nolosha London arkay tan waan arkay wax loo qaad wax loo wax loo la mid ma jiro nolosha miyiga nolosha miyiga waa stress free ha dhaqanka waxa weeye ninka tala geel waa nin dee xoolo leh qaninimaduna ma aha kaliya xoolaha ah waa qalbiga marka ninka wax yar Ilaahay siiyo barakeeyo haysta waa qani haddii aan Hargeysa dib ugu laabano Itoobiyaanka ayaa noqonaya soo galootiga ugu badan ee ku sugan magaalada Itoobiyaanku waxay wax badan ka bedeleen qaabka magaalada waxaana ku haystaan ganacsiga ay iyagu gaar u leeyihiin aad ayay ugu faraxsan yihiin shaqooyinka ay haystaan oo inta badan Soomaalidu ay ka san taagan waxay ku maqlayaan meel dagaal oo meel la sidayo meel lagu shaqaysanayo nabad lagu lulaado ma moodayaan way yaabaan markaan Hargeysa joogaa Ethiopians are changing the face of the city with many owning their own business they are often happy to do jobs that most Somalis won't even consider being a barber to mountain Hargeysa waxaan ka maqnaa 30 sano Mareykan ma deganaa markii hore imi wax feel gareeyay ma inaan joogo West Coast California di dinan iska joogu mad mudaba alaabiyana xagga ka heli jiray facial scrub kan aad arkayso Toby mudda dheer ka shaqeynay oo xidda shaqadoodii garanay moogtay Faisal believes this changing face of Faisal waxa uu aaminsan yahay in isbeddelka weyn ee Soomaaliland sameeyay uu soo jiidan doono dad fara badan oo yimaada dalka waxaana uu sheegay in aan weligii ku laaban doonin London tii markii hore ka yimi xagga markaan joogo warqadda ii soo dhacaysay qowlaad tolo maxay tahay ma consul tax ba ma electric bill ba ma water bill ba waxaad ka fikiraysaa un nolol maalmeedkii xaggan laakiin haddaad cid warqad kusoo turaysaana ma jirto cid kugu soo gabay leef ku imanaysaana ma jirto
Somalia is at a crossroads. halka dadka Soomaaliya ay weli yihiin qaxoonti Soomaaliland waxa ay taageero u fidisaa kumanaan barakacayaal ah oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin iyadoo dadka wadanka u dhashay ee ku nool qurbahuna ay si weyn ugu soo laabanayaan dalkooda